shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden gaar ahaan magaalooyinka Malmö iyo Jönköping ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka bixiyeen mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ay u gacan galiyeen guddoonka golaha baarlamaanka bay yiraahdeen wariyaha Cabdi Faaxnur Xasan Daamay ayaa Sweden nooga soo diray faafahinta warkaas ayada oo 12 bishan Agoosto ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya u gudbiyeen guddoonka golaha shacabka mooshin ay ku dalbanayaan in xilka laga qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ee ku nool dalkani Sweden isla markaana ka faallooda siyaasadda ay ka bixiyeen aragtiyo kala gedisan mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha walibana u cabiray fikirkooda sida taadan Axmed Cabdi kana midna Soomaalida ku nool dalka Sweden gaar ahaan Jönköping gobolka Irado waxaan ka hadlaa inaan maartay isku dayno ka hadlo mooshinka laga dhigo haramaha madaxweynaha waqtigan inuu san habooneen sababtoo ah waxa lagu jira xaalad adag xaaladaas oo aan u saamaxaynin in maartay maanta mooshin laga dhigo السلام عليكم ويعيق وحالة أبو غادر مهم عسن كودش تقول كشبه الأدعاء نعرفت أن موشين كمدحوينا على كيني برلمانك كيني ما دام أنا أقول عن آمن سنة هاي برلمانك مدحوينا وحول بعض إني أسوقين أنا آمن سنة ما دام دا عدد دكتة برلمانك موشينك إن عمره أيكو كينا أيا في عنيد ما دام وهذا دولتي وقت كذا سنة وقدمية هاي وحن رجيلة هاي إن لبض وضباء السودان حلقة دولته يكتب عدونته. مقعي هو داهر قاسم وحنا أن كنا لهاي ودن كان السودان وحنا دوني أنا فكرة كتبته موشين كي أي برلمان وكيانين مدحوينها وحي لما قطع رأيي برلمان كي مدحوينه ولا بدو بواب الرئيستين سداس دراديد وحي كوفي عنا لا بدو إنه ماشي كبحان صاها تما دام شرعي لق قرن أيال أو يهمتها ومدة كلاسارين waxaan soo jeedin lahaa labaduba waa guul dareysteen waqtigooda hadda ma aysan guul darada inta ayaan ku soo goyn lahaay mooshinkana in laga laabto bismillaah aniga waxaan u arkaa mooshinka laga keenay madaxweynaha mid sax ah maxaa yeelay madaxweynaha shaqadii loo idmaday ma uusan gelin wuxuu ku mashquulay gobolada qaar ka mid ah inuu cadaadiyo gobolada qaar ka mid ah inuu taageero hadda howshiisii waxay noqotaa madaxweyne goboleedyo inuu dhiso oo kaliya saas daraadeed way wanaagsan tahay in mooshin laga keeno ka bacdina oo garaawshee ka bixiyo oo shaqadiisa dib ugu soo laabto mooshinka micneedu ma aha in madaxweynaha dhaco laakiin waxay tahay in la tusiyo inuu shaqadiisa daayo waana qaba mar walba oo shaqadiisa uu ka jeesto in la keeno mooshinka dhan asaga si uu u soo jeesto shaqadii loo idmaday lama garanayo halka ay ku biyo shuban doonto maadaama ay jirin maxkamaddii dastuuriga ahayd oo halka gaaridda arrintani lahayd Cabdi Faaxnur Xasan Daamay Somali Cable TV Sweden